سامحا خليل وكا قناعساتي درين كساحيب كيدريس لعب تيحي اللي يساقو تاقنا إنو غراو دقاقة شعيل كوديو تشويق اللي بدنا حدو النقضي بصدنا واكا عيار تيرنا واكا نفكد بشوشوكو صواعف ميرانتي وانكو كو عياري ساحيب إذا قيل هيا مو حبادا أود كاميراناي أما هارا لسو جوجي يايو غريقو هيثايو أوه بلو قاذيو هذا الوالدك هدي هول يران إذي لاتهي أني قوي هوجي إبلا مركاتي هذا بوان دریز لعیات دوباره کور که دیگه مقاله دی نوروبی این بدن عیسی صاحب ایسکو شروع تا هاین قبر دم محمد سوبر اسمی حخالیل یه دریز لعبدی یه دو وحی دیگر هن چوک تا دل که کینیا گر هن عاصمت دکوکو یه ده نیروبی وی داده یا کلی لب تبلیا ایمان دل قاطع یه دویا دو عيّا هيك تلقى أهدى الله سيّا بلا عيّا سيّا صاحب كيد إنك استوعان يحبونين إن لفرافرا يقلوب تدد كرتش دقور ليان ولي قارين لدى دبقالك قيّان كهدنا سميحا يا كبر يدي إني أكوابك أوصارتو طلابو دمعكو تشيرو سينا عيوغا موقتو دين ما عيّي سي درندور يوغو جاوري ريسي سميحي صاحب كيد سفر كوغا صوغالي قارد دقبو دقارا حندل كوستري شاكدا خيارتنا يا مدبا اسكا عيد شمبرا يو هيس او هيس معان قادا داد كونا سيابا كالدوان عيّي مدبا وغا حلين حرير كالدي حوغان كرا قابان كانيسات خيين تبادان يا درمان تنفلشادا كوبان دان كباراها بلشادا مركو هوري مرواد كيو مساوات كفراحيو محب دار يا قلي ومن لقو يقانا مدعيس قورامينا كدب سميحا يا قوان ستين ديبادا كنتو ترين كساحيب كدن بلا سمد داهي عن حقا لكلاحين ودب دحات كنولوش اللامانا هبيلو كفكرة سميحا يسيدا اي ولا موقتي ديرسل دامات كشاكادني واحي نقطي لباعان سينا اسكو مدو نقوم كريم دنکی سو حای که های لامار کانان لو باهنه این لو فلیوسی دنیار اف فضه سعه ته وجود دنبین و حاوی گوپچه اون نقطه برانگ دی بات لگو صور دگه چهل کی کو خایی سی لبتی سمدو رنکی سانوگو اسگوی ما دیتنه کسوا کبشت دولان کن موقنان تبدن AI حال کمر لعجت AI قیلو سامین کر عبدالرساق عبدی و حنا الله صوابین کر انتی و سعدی برانگی و حضور شرکیار مدتی مود این آن یاهن وحکف تنگلی کرا دی من چاقی دلگو ارتوسی نیا چایل که ای کدی سه دیانی و حنا و دسا عای کفتن بابی مودا کرکان کاملو بشندو کابا حسوس تان کو قری هرکل کدی کابا حسوس تان کو قری هرکل کدی هدیه ای لکورین نی waxay ugu yeedhay gurigeeda waxaan ay qarisay kamarad aanu arki karin oo ay soo daba dhigtay miyarad waxay u sheegtay amase la wadaagtay oo si dareen la ula hadlaysay inay jeceshahay waxaan ay ka codsatay inuu wax la qabto aashaqa ma barawli maana beenina ku bogayeenayo
haddii ay suuragal tahay dhowr jeer ayay ku celceliyey inuu wax la qabto isaguna sidaasi la mid a dhowr jeer ayuu ku celceliyey inay horta u sheegto waxa ka xaqiiqa ah sheekadan waxaana ay sheegtay inay tani tahay xaqiiqo isaga oo sheki ku jira ayuu yidhi haddii aad baraang igu samaynayso tani maaha wax lagu wada ciyaara ee fadlan ha igu ciyaarin ee runta ii sheegay imika waxaan ka baqayaa waxa maskaxdiibi ku jira haddii aan bannaanka soo dhigo inaad ha dhowto la igu tiraahdo waxaan kugu samaynayaa wixii shaki kaa galaba farbaa ku gudanay waxay noqotay sidii isagu uu filayey oo markii uu soo bandhigtay dareenkiisa ama se uu sheegay inay wanaagsan tahay inay xidhiir sameeyaan xidhiir haddii ay sameeyaanna ay qurux badan tahay inaan midkoodna sheegin sidaasna ay ku qurux badan tahay iminkana diyaar u yahay inay xidhiir wada qaataan iyaduna tahay gabadh isaga u qalanta ayay hal mar iska soo jartay qosol iyadoo kule diris leh waxani waa brand show waad jeceshahay dirisle cabdi oo arrinta aad uga xanaaqay ayaa ku yidhi muuqaalkan ha soo dhigin baraha bulshada balse samiica qaliil ayaa ku dhagaadeegtay inay muuqaalkan soo dhigayso maadaama uu ahaa baraanka kola kama dawoobo cashaqu dareeniyu ha uliga madaayeen markaan door la naadaba dib wuxuu ka keenaa aad qarii xumaatiin koli laba dibleya way dadaxaya koli laba dibleya imana dulqaati ayaa iga daweeya dadow ayaa iga dulqaada allow inkastoo samiixa khaliil soo dhigtay muuqaalkii dirislena uu aad iyo aada uga cadhooday waawaan kastoo la sameeyey amase dhexdhexaadin kastoo la damcoyn layskugu soo dhaweeyey labadooda si kastoo loo damcoyn laga raaligeliyey dirisle cabdi muuqaalka way socon weyday suuragallo way noqon weyday inay dib uga heshiiyaan muuqaalka tani waxa ay caddayn u tahay inaan waxyaabaha qaar laga dhigi karin braag amase dareenka dadka aan looga ganacsan karin si aan habboonayn dirisle cabdi ayaa cadho weyn ka muujiyey muuqaalkan kadib markii uu ogaaday inay tahay waxni braang waxa uu ka codsaday dhowr jeer inaanay muuqaalkan soo dhigin sababtoo ah maadaama aanu habboonayn inay bulshadu ogaato wixii ku dhex maray halkaas isaga iyo samiixa si daacada maadaama uu isagu ugu jawaabay xilligaa isaga raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaabaday nafsigiyuhu ayaanku xaggee baad ku nooshiin haddii aan ku naawilay ha ii gabin nasiibo ilay jacaylku waa nabad wanuduub caluulin oo laga manuuxsado allahayo una nabadgeli naska iyo una ruurada nimcadaada nagu dhoor